السلام عليكم. حلقاً وحنوين ميديا هو علم جاي تكنولوجيا ده. هذي أجهزة هرمان كنا. فضلاً قناة كن سبسكرايب نورده. كن حرنا وقارك استا. أو نخدي رجلي هنا كوات. واتكم مع سنتهاي. وغش هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن ده وديا شان قيمة هي قاية نجم ضمير والبعد جوتان وحد كسر دواتان مقال عصب. مقال كان إن شاء الله وحن كبر ضدنا قابك للسويح الكمبيوتر كي تلفون كاجا. adiga oo isticmaalaya applicationka loo yaqaan Zabia balse daa wada hadii ay tahay markii ugu horeysay asbaqad janaalkeen Hanween Media waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ino saarto sidoo kale aad furto gambeelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee mar waliba hela muqaaladeena cusub sidoo kale hayl maamin inaad like share iyo comment aad ino samayso muqaalkan mahadsanid waligaana guuleyso sodo markala daawade in daa muqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo soo dagsado Zabia ee isla markaana isugu xiro computerka iyo telefoonka ee marka hore waxaan imaanaysaa qaybtan Google ka gaar ahaan search inka halkaas waxaad ku qortaa magaca Zabia kadibna enter raham okay ee kadib waxaad imaataa qaybtan ku qornta Zabia download oo ah website ka izabia.com halka ku dhufo ee insha Allah linkiga website kan waxaan ku soo dhigi doonaa qaybta faahfaahinta ama description ka muqaalkan halka kala soo deg dad marku qaybta ku keenno waxaad dooranaysaa kan ay qorantahay Zabia PC kaas ayaa Zabia lagu talagalay computerka kadibna waxaad imaataa qaybtan ay ku taa download now halka ku dhufo ee dabcan qaybtan hoose ayaa imika lagu soo bandhigay halkaas ay qorantahay keep ku dhufo kadibna haas ayuu ku soo dalayaa imika waakan oo waa 18.7 megabyte ee noo macsula dabcan imika waa uu soo dalay halka falaarta kor u jeeda ku dhufo kadibna waxaad dhahdaa show in folder ee dabcan waakan imika waa uu soo dalay marka waxaan u baahanahay marka inaan sameeyno installation ama rakibid inaan computer ku rakibno marka halka aalada saar isaga application ka kadib right click dhe waxaan ku dhufataa run as administrator marka ku soo baxdo qaranadaana halkaan ayad ku dhufanaysaa oo next ya kadib qaybtan kore ayad doonaysaa oo ah inaad bashay heshiiskan halka ku dhufo kadibna next ya marka le next ya sidoo kale marka le next next kadibna install ugu dambeyn waxaad leedahay finish tabaan imi kuwa ugu soo degay application-kaaga ama software-kaaga Zabia waana kan halkii yaalo calaamada casaanka korkiisana ay saaran tahay xarafka ama sumadda Z markan insha Allah waxaan isku xiri doonaa labada Zabia oo kala jira telefoonka iyo computer-ka waxaana markaas dhaafsan doonaa xogta dokumentiga oo kala jira labada dhinac marka hore Zabia computer-kaaga fur tabaan laba jeer click see ama laba jeer ku ji dabcan waan kana waan soo kacay ee markan waxaan leenaa qaybta telefoonka isagana dabcan waa kana ku dhufanay imiko aan soo kacay kadib wax ku dhufeynaa qaybtan dhexe waxaad doorataa qaybtan ku qorantahay join group kadibna resume dhex aan marka si isku xirka uu noqdo mid aad u dhaqsi badan waxaa muhiim ah inaad furto bluetooth ka marka enable bluetooth dhex marka sidan ku soo baxo aan qaybta telefoonka isma kan isku xirku u diyaar u yahay qaybta computerka waxa imaanaysa kan hoose ee qoranta create hotspot group halka ku dhufo dabcan telefoonka waa soo qabtay computerka aan sidoo kale aan qaybta computerkan wuxuu soo saaray aan QR code marka QR code ka saarno inaan sawirno si isku xirmaan telefoonkaaga ima qaybta ay ku qoranta scan QR code halka ku dhufo kadibna kamerada waxaad ku adeysaa qaybta computerka gaar ahaan qaybta codka marka ay resume dhe dabaan imi ka isqaateen processki isku xirka ayaa socda okay imi ka isku xirmeen hadaba si aan u tijaabino
telefoonka ayaan ka tureynaa maqal si uu gaaro qaybta kale. Okay, tusaalkan ayaan tuuray. Dabcan maqalkii iminka aan tuuray oo ku qornaa uninstall hordhac halkan ayuu soo galay. Haddii aad rabto inaad ogaato meesha kombiyuutarkaagu ka degayna, halkan ku sawiran yahay sumadda galka halkaa ku dhufa laba jeer. Dabcan waana kan iminka codkii aan soo tuurnasay markaana taleefka ka soo qaadnay kombiyuutarkan aan soo geynay, si toos wax kuu soo gala qaybtan documentska. Haddii aad rabtan halkan aad kasoo gali kartaa, halkaas ay ku qoranta documents ayaad ku dhufanaysaa, kadibna sabiyaha ugu hoose ayaad ku dhufanaysaa. maadaama uu ahaa mid cod ahna, wuxuu galaa dabcan qaybta muusika, halkaa ku dhufo. Dabcan waana kan uninstall hordhac. Marka waxaan rajaynayaa dabcan inaad fahanta qaabka laisugu xiro kombiyuutarka iyo telefoonkaaga adagoo isticmaalaya applicationka ama softwareka bilaashka ah ee loo yaqaano Zebia. Dabcan laga bilaabo maantana waxaad ka maarmi doontaa inaad isticmaasho USB ama flash si aad u kala gudbiso xogta ku kala jira telefoonka iyo kombiyuutarka. haddaba walaal muuqaalka intaadan ka bixin, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay kanaalka inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like noo siiso, oo aad ku maansantahay dabcan daawashada muuqaalkan. muuqaalkayna muuqaalka xigeenta kulmi doono. waa waalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi wada ku dhaafaya sida ay nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.